saaka way isi soo kalifeen nimanka xunae marbaa halkaas soo istaagaya si ragarnimada hausoo bareedeendawadayaal dagaal xogan oo u dhexeeya ciidamada sc iyo kuwa maamulka somalilan kaas oo ka dhacay furimaha horee u dhexeeya labada ciidan ciidamada maamulka soomalilan oo isku deehaya in ay gudaha u soo galaan xuduudka u dhaxeeya labada <laughs> ciidan ama labada maamul halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada s s waxayna rabeen si gaadmaa in ay kusoo galaan waxyeelana ay u geystaan ciidamada s c ee halkaa ku sugan hase ahaatee ciidamada s c oo arinta aada uoga fiidhon warbixintoodana mar hore gacanta ku dhigay ayaa shafka dhulka u dhigay si gaadmana waxay ugu soo galeen ayagoo socda gudaha ayay u soo galeen halkaas oo risaas la huwiyey waxaana halkaa ka dhacay dagaal xooggan oo labada ciidan u dhexeeyey waxayna ciidamada asc ay sheegeen in ay gacanta ay kusoo dhigeen saddex askari oo kamida ciidamada soomalilan sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen in aynsa haddaba dagaal diyaar aynsa u ahayn iyo in ay dhibaato ay u geystaan dadka shacabka ee ku sugan magaalada oog hase ahaatee ciidamadu waxay sheegeen in ay cashir u dhigi doonaan haddii lagu soo xadgudbo xuduudka ayagu ay leeyihiin taliyaha aagga galbeed waa taliye maxamed cabdiraxmaan gubedle oo ka warbixinaya khasaarihii meesha ka dhacay iyo dagaalku suu ahaa hadalkiisana sida tan ayuu u dhignaa haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo biliimiyo inay si baaxadna uga jawaabaan waxalaalay wax kastuu ka hor yimaadana maanta ciidamada ac c haysataa dhulkaay la sami doonaan hadiilahaydmo saaka waysi soo kalifeen nimanka xun marbaa halkaa soo istaagaya si ragarnimada hawsoo bareeeenya gubadle wuxuu sheegay in ayse hadda diyaar aynse u ahayn inay weerar ku qaadaan maamulka soomalilan ee ciidamadiisa ay is hor fadhiyaan wuxuu sheegay in ayse diyaar hadda ahayn in ay magaalada oog ay weerar ku qaadaan dhibaatana ay u geystaan dadka shacabka ee halka ku sugan hase ahaatee taliyuhu wuxuu sheegay haddii lagu soo xadgudbo in ay istifaaci doonaan oo cashiraa lama ilobaana ay u dhigi doonaan kuwa kusoo xadgudbay ee muuse dabada uu ka wado taliyuhu wuxuu sheegay maalin kaste dhulkan hadda u dhexeeya labada ciidan oo aag laga acaagan yahay aanan la oggolayn in lasoo dhexgala ama la imaado ama wax xoolaa ay daaqaan halkaasoo uu sheegay mar kaste dadka habowga ama xooluhu ka fakadeen ama si khaldan wado khaldan soo qaaday ee shacabka in ay maalin kasta gudaha ciidamada cc ay usoo galaan wuxuuna sheegay in ayse dhibaata iyo wax dhiba an ugeysanin dadkana ay u sheegeen in ay habow yihiin una sheegaan in ay hada ku jiraan gudaha cc tilmaan saxana ay siiyaan dadkunaay meesamnay u noqdaan wax dhibaataa ma rabno inaan shacabka aan u geysano hase ahaatee haddii ciidanka muuse uu isku dayo in uu soo xadgudbo ama anaga uu damco inuu si gaadma wax nagu yeelo annaga ayaa ka feejigan gacan bira ayaana ku qabanaynaa waa taliya dhakuul sida hadalka uu u dhiga muuse biixi oo maanta dib ogu soo laabtay magaalada hargeysa kana imada dhinaca iyo jabuuti wada hadalle uu oga socday dowlada federaalka soomaaliya iyo soomalilan halkaasoo heshiisa hordhaca ay ku gaadheen maamulka soomaalilan iyo dowladda federaalkee soomaaliya soomalilanna ay hoosta ka saxiixday in ay la mid noqon doonto ama ku biiri doonto dowladda federaalka soomaaliya oo in ka badan soddon sano ay ka go-onaayeen ayna raadin hayeen madax banaani geesa hase ahaatee madax banaanida ayada waxaa soo afjaray sc dagaalkii ayagiiy sc u dhexeeyey ayaa gebi ahaanba looga taagroonaaday waxaana gacantooda ka baxay gobolka sool halkaasoo somalilan ku noqotay dhabar jab aada u xoog badan taasna waxay ku khasabtay in muuse biixi maanta u aqbalo in dowladda federaalka soomaaliya uu dib oo la midoobo sidoo kale heshiiskaas waxaa kamid ahaa nuxurkiisa in sirdoonka somalilan iyo midka dowladda federaalka inay xogta kala qaataan wixii amni daro ka shaqeynayana ay si toosa uwada qabtaan sidoo kale heshiiska waxaa kamid aha sodonberi gudahood in la magacaabo guddi guddigaasna uu asagu soo dhameeyo wixii u dhiban oo wada hadala labada dowladood ama maamulka somalilan iyo dowlada federaalk ee soomaalia sidoo kale somalilan waxaa lagu qanciyey in hadda dastuurka soomaaliya wax laga bedeli doono raisul wasaarahana gacanta uu ka bixi doono oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadda kadib lasoo xuli doono oo doorashodaas noqon doonto madaxweyne ku-xigeenkana gebi ahaanba in ayaga qoondo loo siin doono oo ayagu ay qaadan doonaan ayagoo arintaa lagu qancinhaya muuse iyo ina kaahinna aad ay arintaa ugu faraxsan yihiin waxay hoosta aqka xariiqeen ama qalinka ay ku jiideen in dowladda soomaaliya iyo maamulka somalilan in ay hadda wixii ka dambeeyaa ay dib u midoobi doonaan isagoo muuse arint kaa ka duulahaya markuu magaalada hargeysa isla saaka dib ugu soo laabtay intaan heshiiska weli la kala saxeixanin ama soomaaliya somalilan ayn dib u midoobin een isku beerin in gobolka sool uu gacantiisa dib ugu soo celiyo uuna ka dhigo maamulka somalilan mid ka mida ayagoo taa ka duulahaya ayey ciidamadooda saaka weerar xoogan waxay ku soo qaadeen kuwa sc dagaal xooggan ayaana halkaa ku dhex maray cashiraa lama iloobaanana waa loo dhigay saddex abuuc askari oo maxaabiisana gacanta ayaa lagaga dhigay haddana askartaa waxaa loo gudbiyey gudaha magaalada laasacaanood oo waxay u tageen saaxiibadoodii hore ee halkaa hadda nasiinyada u jooga mar kaste oo dagaal u dhaco ciidamada soomalilan waxay isku dhiibaan kuwa sac ayaga oo u xiisay jeelka ama nasiinyada inay ku nastaan oo dhibki iyo qoraxda ay ka reysaan ninkastana uu rabo in uu halkaas bal uu kusoo cayalo ama kusoo dhiigidisto sidoo kale ciidamada sc waxay sheegeen inay hadda xuduudka hore furimaha dagaalka inay ciidamada aad ugu sii daabulhayaan halkaasnaa hadda isku ballaarin doonaan hadda wixii ka dambeeyan haddii muuse ay ka dareemaan wax dhadhaqaaqa inay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan ayna halkaas ciidamadiisa jab ugeysan doonaan oo afka dhulka ugelin doonaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabanynaa dagaalkii koobnaa ee maanta dhex maray sc iyo maamulka somalilan eey isku dayeysay inay soomalilan ay weerar gaadma ay ku qaado furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada sc halkaasoo ay rabtay in ay qalimooyin ay, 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 ka, ay, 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 ay kasoo qaataan ka oociidamadana ay waxyeelle ugu geystaan hase ahaatee ayagii rabay in ay wax soo jabsadaan ayaa la jabsaday oo qeyb ayaga ka midaba waxaa loo dhaadhiciyay xabsiyada waaweyn ee lasacaanood ee hadda dib loo dayactiray sc waxay sheegeen in ay xabsiyaa saddex ka badan ay dhiseen oo hadda ay dayactireen waxayna sugayaan dagaalka dambe ie muuse uu soo qaadi doono maxaabiista halkaa ay geeni doonaan waxaa kale oo اي اس اس سي قلبك او ان مر لباد هوب كفراها بادن اي موسي حد او قصو قره اوك اي بالها او قصو تحاهاي ان اي مركلة اس اس سي قلي ميستان او اي فرطان حين اي اس اس سي شاگان ان اي تهي دكت قلالا او مركز تي وحوغا سودوغو بدا موسي بيحي كايمانس تاوضي المقال كشارقالي سحبتين اللو داك